nin aanu saaxiib nahay oo ka mida qabqablayaasha xisbiga wadani ayaa wuxuu igu yidhi, haddaad xamar soo hadal qaadaan, haddaad xamar soo hadal qaadaan, annaguna dagaalkii sokeeyahaanu soo hadal qaadaynaa. Waxaan ku yidhi, idinkaa ku waxla haddaad halkaa gaadhaan. Anagu xaqiiqada jirta waanu soo hadal qaadaynaa, annagoo ka run sheegayna oo aan cidna been ku xujaynaynin. Waxaanu leenahay xidhiidh la taaban karo oo maragmadoona ayaa ka dhexeeya xisbiga wadani iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xidhiirhkaasaa ka dhexeeya, waanannu caddaynaynaa. Saraakiishooda sare ee xisbiga wadani ee hoggaanka haya waxaa ku jira rag sita baasaboor diblomaasiya oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bixisay. Waa maxay baasaboorkaas? Baasaboorkaasi u yara kaadiya, baasaboorkaasi waa maxay? Muxuu qabtaa? Muxuu gudaa? Muxuu geeyaa? Haddii laysweydiiyo, baasaboorka waxaa qaadan kara qof xil sare u haya dowladda federaalka ee Soomaaliya, qof xil sare u haya, ama xil dahsoon ha ahaado ama mid muuqda ha ahaado, qofkaasuun baa sidan kara baasaboorka. Baasaboorkaasi waxyaabo badan buu leeyahay, xasaanad buu leeyahay, iyo waxaan la yidhaahdo immunity. Hadduu sarkaalkaasi ku dhoofo uu berito Maraykan tago, la baari maayo. Waxaa loola dhaqmayaa si nin dowladda federaalka ee Soomaaliya u shaqeeya, baasaboorkana wuu sitaa. Hargeysa airboardka, madaarka Hargeysaa lagu qabtay, gobonimada dowladdeenna iyo waxyaabo badan oo aynu xeerinayno dhaqan ahaan iyuun baan tallaabo looga qaadin. Laakiin waa maragmadoon, ma siran karo nin aan u shaqaynin dowladda federaalkii, baasaboorkeedii mana isticmaali karo. Waa kaa xiriirka aanu soo bandhigaynaa. Waxa kale aanu sheegaynaa, xisbiga wadani waxay ka hadlaan cadaalad, waxay ka hadlaan musuq. Waxa weeyaan, waxa aad eegtaa cadaaladda iyo musuqay ka hadlaan xisbiga wadani. Nin haddaad kaba ka tolanayso, kabihiisaa la eegaa. Xisbiga wadani waxa weeyaan nimanka raggii la soo aasaasay Axmed Muumin Seed. Haddaad cadaalad iyo musuq ka hadlayso Axmed Muumin Seed, raggii uu xisbigaasi ku tiirsanaa ee soo aasaasay buu ka mid ahaa. Sidii loo musuqay saacaddii 12:00 markay arrintii dhammaatay in kursigii laga hoos qaaday waad arkayseen. Waxaasaa cadaalad darro aanu aqaanaa, waxaasaan musuqu aqaanaa. Waxa kaloo aan idiin sheegayaa, wax badan baan ka hadlay arrinkan. Xisbiga wadani qadiyadda Somaliland iyo jiritaankeeda aad iyo aad baa loogu dhaliilayaa. Waxa loogu dhaliilayaa waad maqasheen anigoo dhowr goor hadlaya oo le mas-uuliyiinta sare, haddamaaha qaar dhexe iyo qaar hoose ee xisbiga wadani iyaa sita baasaboorada shaqaalaha Soomaaliya, shaqaalaha dalka Soomaaliya ee koonfur. Micnaheedu taas maxay tahay? Qaar baa u shaqeeya hoggaanka xisbiguna raalli bay kaga yihiin, bal haddii aanay raalli ka ahayn ha ka hadlaano baasaboorkii Hargeysa airboard lagu qabtay ee mas-uuliyiintooda qaar ka mid ay siteen. Ha noo sheegeen halkuu ku dambeeyey, miyaad celiseen, ma sidii baad weli u haysataan, miyaad ku shaqaysataan, waa maxay? Waxaan hadalka ku soo ururinayaa, xisbiga kulmiye wuxuu soo bandhigay vision iyo himilo uu ugu talagalay inuu dalkan wax ugu qabto.
mucaaradku waxay odhanayaan oo isagiiba iminka haystee muxuu iminkaba ugu qaban waayey soomaalidu waxay tidhaahdaa oodo dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa hawshii inteedii badnayd in wax badan oo la taaban karo uu xisbigu soo qabta inta kalena muddaxilaadkiisa labaad iyuu ku darayaa waxayna hoggaaminayay insha allah bidmillaahi kariim oo aad halkan isugu timaadeen inaad taageero buuxa u muujisaan mujaahidkeenna muuse biixi cabdi waa nin hal adayg iyo tixgelin iyo karti iyo wax soo qabad maaha tii jihaadkuun waa tii dowladihii kala dambeeyey aad ku barateen weeyaan waa meesha dantiina iyo mustaqbalkiinna iyo aayihiinnu ay ku jirto markaynu soo dhaafno mujaahidka iyo murashaxa aqoontiisa kartidiisa himiladiisa iyo waxa uu dalka gashtay markii jihaadka lagu jiray iyo waxa uu dalka gashtay iyo dadkaba dowladihii kala dambeeyey ee ilaa iminka socday wuu mutaystay waanad ku mahadsan tihiin taageeradiinna waxaan intaa ku darayaa xisbiga wadani oo rag badani soo hadal qaadeen galabta in yar baan odhanayaa horta waa runoo hore aanu u dhaadnay inaanu u jawaabin nidaamka ka jira muqdisho oo uu had iyo goor mowqifkay istaagaan ay isla barbar taagaan sidaa uu cabdikariin xinif sheegay waxaa la moodaa in lagu yidhi xukuumadda kulmiyuun u jawaaba maaha masiirka maaha jiritaanka jamhuuriyaddan maaha qaranka kulmiye u jawaababan baa lagu yidhi waxaa soo xasuustay gabay dhin faaraxlaanjeer la odhan jiray uu tiriyey wuxuu yidhi candho tarantay caashaboorigay ciidan leedahay cumbuliyeynta reeraha xigay kula carowdaaye cadowga iyo shisheeyahana waa u cabanaata waxa kaloo aan intaa ku darayaa dee iminka xan way dhaaftay inay xamar u jeedaan xisbi wadani wadani hoggaanka sare ee wadani waxaa ku jira rag u shaqeeya nidaamka ka jira muqdisho waxaana u daliila baasaboorradoodii diblomaasigabay sitaan baasaboor diblomaasiya waxaa qaadan kara qof xil u haya dowladdaasi ama xil dahsoon ha ahaado ama mid muuqda ha ahaado anigu waxaan aaminsanahay xilal dahsoon inay u hayaan haddii kale waxbay ka odhan lahaayeen tuurtay ku sitaan kuwii baasaboorradaas sitay ee xamar waa kuwii qadiyadda somalilan intay jirtayba la dagaalamayey waynu ogol lahay inuu qofku soo noqdo oo khaladkiisa garwaaqsado laakiin ma ogolin isagoo baasaboor diblomaasiyo soomaaliya sita inuu waxaa inoola yimaado haddaad aragto laba nin oo mid caytamayo had iyo goor waxaad arkaysaa ka caytamaya inuu yahay ka aan waxba soo qaban ka lagu hungoobay inuu yahay baad arkaysaa abwaankeennii weynaa ee salaan carabay yaa wuxuu yidhi gindi waranka gaashaanka ficil goray dagaalkeeda hadda garo oo goray waxa weeyaan gobonimadeennii markaynu sidan u hadlayno gindi waranka gaashaanka ficil goray dagaalkeeda gobonimo dhammaanteed haddii laysu wada geey ma gudboonaa geesiga hanti iyo gocorka caayaaye ninka mujaahidkee soo halgabay iyo gocorka caayaya miyay gudboon yihiin weli socodkii uma uu adkaan see dabowdadu ye waa xisbi socod barada waxaad ku garanaysaa inaanay qaan gaadhin waxyaabaha ay isticmaalayaan waa nimanka hoggaamiyayaashoodii iyo mas-uuliyiintoodii ugu sarreeyey intay masraxa isa soo taageen isku dayay inay dad isku diraan inay fadhaan dagaal sokeeye oo laga soo gudbay wixii laga bogsaday inay fadhaan waa nimanka isku dayayey ee aad shalay maqlayseen waa laga soo gudbay waxaa la odhan karaa
waxyaabaha dhacdooyinka lama soo fago maraykanka dalalka ugu weyn adduunka maanta dagaal sokeeyay soo mareen qaran baanay ku noqdeen mar haddii qaran la noqdo qarannimada la qaataa waxaa dib looguma noqdo waxaynu magaaladan iyo gobolkan aad u loolamaynaa kula tartamaynaa xisbi xadjira xadjir oo extriima waxaa ka kaahaya cuqdab nacayb iyo nahli waxa uu xisbigaasi ku tabadoonanayaa cay iyo aflagaado iyo wax diinteenna mamnuuka ah waxa weeyaan mas-uuliyiinta asxaabta xil baa saaran mas-uuliyad baa saaran xisbigani waa xisbiga waddani intuu fagaarahiisa soo taago dad wada dhashay oo muslimiina inuu gaalo ku sheego ama shadaadiin ama ibliis waa xisbiga laga hayo ummaddani qaran baynu dhisaynaa polarization iyo kala fogayn uma baahnaa si qurux badan in tartanka loo galo oo loo kala badiyo oo edeb iyo anshax iyo asluubi ku jirto ayaa loo baahan yahay waxa weeyaan xadjir iyo wuxuu doono iskaga hadle looma baahnaa waa la doodi karaa waa laysdhaliili karaa iyadoo aan mas-uuliyadda laga tegin iyadaan milgaha laga tegin iyadaan xarragada laga tegin waxa aannu annagu ka jawaabnaa waxyaabaha boolasiga ah ma ay tanno boolasigaannu ka jawaabnaa eedaha ay hawada soo mariyaan iyo aynu ka jawaabnaa